dhamaantiin ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Hello oo aan ku soo cusboonaysino heesaha Soomaalida qaarkood. Barnaamijka markan waxa inoo diyaar heesta Awr Dhigala oo ay hore wada qaadeen Xaliimo Magool iyo waliba Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacallo. Heestan waxa eriyada curiyay Saxardiid Maxamed Jabiye, halka laxankana uu saaray Axmed Maxamed Good Shimbir. Waxay ku jirtay heestan riwaayad la oran jiray Laguma Dhaamee Dhaqaaq. Waxaa markan dib u soo qaadaysa oo soo cusboonaysa heestan ماما حليمة السعدية حلقة وبونغها نطمع يا عبدالله بونغة كمان كوا عبدالله الليبان أرغن كانوا علي بولي لما أنتين كسو دوادة برنامج كهيلو يولي بهستة أور لقلق